garaadada bariga sool ayaa sheegay go'aan ay isku raacsan yihiin inay ka gaadheen ka qaybgalka doorashada maamul goboleedka puntland iyadoo subaxnimadii hore ee saakana ay ka socdeen magaalada laascaanood kacdoonno looga soo horjeedo in laga qaybgalo doorashada maamul goboleedka puntland haddaba go'aamada tan ay soo saareen isimada magaalada laascaanood sidei ayay u dhaqangeli doonaan suurtagal ma tahay inay ka tanaasulaan toddobiyo toban xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyagoo og inaanay helayn maamul madax bannaan maxal bay ka gaadheen murankii iyo isbaandhaafkii hadheeyey maalmihii ugu dambaysay isimada magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool warbixinteennann ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey garaadada magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool oo maalmihii ugu dambeysay gorada iskula jiray sida oo kalena gorfaynayay mustaqbalka siyaasadeed ee deegaankaasi ayaa soo saaray go'aamo afar qodob ka kooban kuwaasi oo muujinaya inaanay maamul goboleedka puntland waxba la qaybsanayn kana madax bannaan yihiin iyadaoo magaalada laascaanoodna ay ka socdeen kacdoonno degniin ah oo haddii aanay go'aamada tan soo saarin ay garaadada naftoodu halisgeli lahayd dhallinyaro si weyn u jibbaysan ayaana isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaaladaasi kuwaasi oo sheegay in aanay puntland doorashadeeda ka qaybgelin hase yeeshee ay maamul madax bannaan yihiin dhallinyaradan oo aan si qoto dheer waxba u ogayn hase yeeshee garaadadu waxa ay ka soo quusteen maamulka madaxbannaan somalilan inay heli <laughs> karaan iyada oo laga soo xidhay albaabada soomaaliya iyo kuwa caalamka isimada magaalada laascaanood iyo siyaasiyiintooda ayaana waxay jaangoynayeen mustaqbalka siyaasadeed ee ay ku wadi doonaan labada degmo ee taleex iyo laascaanood hase yeeshee arrintaasi oo isfahmi waa iyo khilaaf xooggani hadheeyey maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegeen maanta inay kasoo saareen go'aan midaysan taasi oo ay kaga tanaasulayaan toddobiyo tobanka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka puntland oo doorashadiisu ay dhacayso sanadka foodai nugusoo hayo horaantiisa isimada dhaqanka ee magaalada laascaanood ayaana qodobka koowaad waxa ay ku sheegeen inaan habayaraatee doorashada maamul goboleedka puntland laga qaybgeli karin toddobiyo tobankii xildhibaan ee horenaa aan loo kordhin karin muddada toddobiyo toban cusubna aanay qoraynin maadaama ay iyagu qalinkooda gacanta ku hayaan laba shaqsi oo kaga jira guddida khilaafaadka iyo xallinta doorashooyinka maamul goboleedka puntland ayay ugu baaqeen inay is casilaan maadaama aanay matelaad rasmiya ka haysan labadii degmo ee ay kasoo jeedeen madaxweyne ku-xigeenka ah ayay sheegeen in aanay isu sharixi karin cid ka soo jeeda deegaamada tani maadaama oo ay iyagu go'aankan ka gaadheen sida oo kalena doorteen labadan degmo inay goonni u taagnaadaan ilaa iyo haddana sii doonaan riyada halbacaad lagu disay noqotay ee maamul goboleedka ka madax bannaan somalilan iyo buntlanba inkasta oo ay jireen qodobo kale oo ka soo baxay isimada dhaqanka ee magaalada laascaanood kulankooda ayaa waxaa ugu tun weynaa labada tan haddaba sidee ayay uga dhaqangeli karaan deegaamadaasi sidee ayayse maamul goboleedka puntland u aqbalayaan tan iyo as-aaskii maamulkaasi iyadoo oo la og yahay inuu si weyn u tirsanayay labadan degmo ma aqbalayaa wakhtigan xaadirka ah go'aamada garaadadu ay soo saareen garaadada laftooda maxay ka yihiin go'aamada tani markii ay falaqeeyeen siyaasadda iyo duruufaha ku gadaama xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa waxa ay saadaaninayaan in aanay go'aamada tani dhammaantoodba dhaqan gelin maadaama oo ay xaaladda siyaasadeed iyo xiisadda mustaqbal ee ka taagan deegaamada tani tahay mid haadgeed waayey ah oo aanay wax rajo ah ku qabin inay maamul goboleed ka heli doonaan dowladda soomaaliya hase yeeshee shir kasta oo la galo waxa jira go'aamo daaha dabadiisa ah oo aan dadka lala wadaagin waxaana kow ka ah go'aamada ay garaadadu isla qaateen inay shacabka iyo dhallinyarada wakhtigan xaadirka ah kacdoonka ka waday magaalada laas caanood la dejiyo iyadoo lasoo saarayo qodobo ra-yigooda iyo rabitaankooda ku shaqaynaya hase yeeshee garaadada ayaa waxa ay daaha dabadiisa iskula qaateen inay qaataan toddobiiyo tobanka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka puntland ilaa iyo labadii cashee ugu dambaysay in ah kulankan oo socday ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka puntland sida warbaahinta xogogaal ay u xaqiijiyeen goobjoogayaalla waxaa la ysla waxa qaatay in siyaasadda daaha dabadeeda oo ah tan wax go'aamisa lagu qaato qorshayaal mustaqbal kuwaasi oo dhallinyaradana la tusaayo go'aamo dhalanteeda maadaama oo aanay si weyn uga warqabin waxa ku jira xeedhada gunteeda go'aamada tanina dhammaantood waxa ay noqonayaan halbacaad lagu lisay iyo kuwo aan suurto gelin laguna maamulin mustaqbalka siyaasadeed ee labada degmo taleex iyo laascaano